ugaasistow oo ka hadlay inta badan arrimaha siyaasadda ayaa maanta wareysi u siinayay telefishinka caalamiga ee codka bariga Afrika waxa uu ka hadlay isla markaana eedeen u jeediyay qaar ka mid ah gudidi dhexdhexaadinaysay isla markaana ka garnaqaysay hantida ganacsadayaasha ilma inda deero waxana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa ugaasistow markii aan helay xog dhameystiran oo ku saabsan guddidii dhexdhexaadinta ee loo xil saaray agoonta ilma cabdicawid guddidaasi waxa ay daacad ka noqon weyday arrimihii loo xil saaray anigoo ah aada ay garanaysaan oo istawi ku magac dheer oo ah ugaaskii beelaha bariga Soomaalilan waxaan aada uga xumahay in nin xil loo dhiibay oo xil dhibaana oo mas-uuli uu daacad ka noqon waayo xoolo agoomeed ama lagu soo eedeeyo inaanu ahayn dhexdhexaad. Arrintaasi way dhacday. Waan cudur daarayaa, waa bini'aadan. Bini'aadankuna wuu khaldamaa. Waxaanse leeyahay afar nin oo lagala noqday kalsoonida oo magacyadooda aan halkan ku sheegi doono haddii ay Hargeysa tahay iyo haddii ay Burca tahay. Waxaan ogeysiinayaa culimada joogta inaanay dhex ka ahayn arrinka dabadana ay ka yihiin kalsoonidii lagala laabtay oo ay kala laabatay agoonta dhammaantood ay kala laabteen. Afartan in magacyadooda haddii aan sheego waxaa ugu horreeya Ruush Cabdiraxmaan Ruush, waxaa ku xiga Maxamuud Bede. Ruush waa ninka ugu hawsha badan arrintana lagu eedeynayo inaanu dhex ka ahayn. Ninkaasi waa ninka aanu aad u leenahay arrinta agoonta hadhowyaan lagu eersanin. Dhibaatada ka timaada canaanbaad ku yeelanaysaa, waayo nin xildhibaana baa tahay. Arrintaa dub uga laabo, faraa kala bax. Adiga iyo raggan kale aan magacaabi doono, Maxamuud Bade ayaa ka mid ah, Cali B kalaa ka mid ah, Guddoomiye Jaamac oo aan isaguna daacad ka ahayn baa ka mid ah. waxaan leeyahay haddii aan ahay ugaaskii beelaha bariga Soomaalilan arrintaa dub uga laabta gacmahana ka laabta. Culimada Burco, haddii arrintaa loola yimaado culimadu waxay xukumaysaa wixii Ilaahay xukumay. U malayn maayo nin shiikhi inuu xukumaayo iyadoo agoontii ay kala maqan tahay uu qayb dhagaysanayo xukunna ka soo saarayo, taasi wax dhici kara maaha. Sharciga Ilaahayna ma ogola nin diinta aqoon u lihna arrintaa ku dhici maayo. Waxaan leeyahay arrinkan Ilaahay baa go'aan ka gaadhay, isagoo aan bini'aadanka ku hallaynaynin ayuu dhadig iyo laba xaqi u lahaa Ilaahay u qaax. War maanta idinku waxba qeyximaysa haddii amuran siiseen oo laydinka saaray guddidii Burcana arrinkaha kaga hadlina oo guddi baanu ku welinahay ha odhanina, Hargeysana ha kaga hadlina, waa laydinkala laabtay kalsoonidii. Sidaasaan aanu ku wargelinaynaa beesha caalamka iyo wixii danaynayaba agoonta iyo faamiligoodiiba. Arrintaa waxaanu go'aaminay in shareecada Islaamka la isku keeno oo ay ka garnaqdo culimada. Dhammaantoodna way ogol yihiin, waana loo ballansan yahay, waana la dhammaynayaa. Shareecada Islaamka ayaana lagu dhammaynayaa. Culimada waxaan leeyahay arrintaas waa laydiin keenayaa, laakiin qof aan agoonta ka mid ahayn dee arrintaa shaqo kuma laha, go'aankeedana ma laha. Haddii qof ka maqan yahayna xukun ma dhici karo. Arrintaasoo loo dhan yahay ayay culimadu xukumaysaa, iyaguna waa ku mahadsan yihiin oo shareecaday raacaya. Laakiin waxaan leeyahay nimanka hantidii loo dhiibay ee dhexda horumarinta ahayd ee $500,000 ahayd ay ku baxday, ee haamihii shidaalka $200 ka qaatay, ee guryihii agoonta baayacay iyaga oo aan wax amara weydiinin, war nimankaasi nima la aamini kara maaha. Faraha kala baxaan arrintaa. Ayaan leh Cabdulaahi, CBA TV, magaalada Burco. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.